hadii aynu nahay shabeelle waxaad inooga barateen warbixino ka duwan wacyiga markaasi jira. Maanta waxaan idin haynaa sheeko aad u xiiso badan adigan idaawanaya rootiga marka uu maalmo yaallo ama baaro ama baryo sida soomaalida ay u taqaanba dabcan waa turtaa oo qashinka ayaad ku dartaa balse maanta waxaan ku suganahay goob uu qaali ka yahay rootiga baryey ee maalmo yaallay dabcan wuu ka qaalisan yahay rootiga cusub ee hadda la soo dubay sababtu maxay tahay sheekadan ayaad ku dhammaysan doontaan maalmo kadib ayaa la jarjarayaa rootigan waana la qoraxayn doonaa si looga sameeyo jiliga kore ee digaaga guduudiya iyo wixii la mid ah Panaseko waxaa loo yaqaanaa rootigan haraadiga ah ee markii la qalajiyo maalmo kadib la marsiyo makiinad shiida si looga sameeyo waxa macaaneeya doorada hilibkeeda iyo hilibka loo yaqaano buskeetiga hilibka mid buraa lagu sameeyaa busteeki alaamahano kutuleeti waa kan burku lagu daraayo kanna busteeki alaha hilibka markii la bukeeyo asna sida budadii camal waaysaana loo marinaa waa lagu dubaa guduudna wuu ka dhigaa qajajax qajajax qajajaxuu ka siinaa hadda qaarkiin waxaad xasuusan doontaan maqaarka ku dahaaran doorada la dubo oo qayb ka mid ah ayaa rootigan bariidada ah laga sameeyaa kadib markii uu maro marxaladooyin kala duwan wax weye rootiga wixii haro marka hor waa la daadinaya hadda daadis male hataa dadka kaloo rootiga ka soo haro anaa lay keena iyo macnihii ma fahmayaan maama maryan xaaji oo loo garan og yahay sukarey waxay iibisaa rootiga nuucyadiisa kala duwan kolkii hore marka uu rootigu ku haro waxa ay ku dari jirtay qashinka balse gadaal dambe oo ay ka fikirtay ayaa u soo baxday in haraadiga rootiga ay ka samayn karto wax soo saar cusub tani ayaana u noqotay faa'iido dheeri ah oo hadda waxa u qiimo badan midka baryey ee maalmaha yaallay aniga rootigan marka hore waxaan ku bilaabay 10 xabo abuukee ah haddana waxaan ku darsaday warshi maxaa la baano haybe maalintii waxaan gadaa abuukee galabtii waxaan gadaa baan oolyo warwareega mid lawlaw kun ah mid saddex kun ah yacni aan gadaa subaxiina abuukee waayo rootiga abuukee waqtigii dagaalada loo bixiy rootigan abuukee waaye galabtiina waxaan gadaa rootigan warshadda iyo rootigan baan ooliyaha iyo warwareega habeenkii aan gadaayo ukuntii waxyaalaha hase aad waqtigii hore wax badan rootiga waa ku khasaari jiray aniga waa ogaa waqtigii annaga aan reer dhaqayn rootiga waxaan saareen derbiga korkiis markiis qalalo mooyon ku tumeeni halahoo hilbu yarleen ku samaysa jirna maahano hadda markii dambe wax badan maxaa ku samaysaa soo udhahay markii dambe waxaan arkay oo in la qaadanayo kan hadda annaga samaynayno iyo kan dibadda laga keena soo shiidan dibaddan waa laga keenaa kan dibadda laga keena ay tan kan dalka annaga samaynayno kanaa ka fiicanaa ka macaane yacni wax weye rootiga wixii haro marka hor waa la daadinaya hadda daadis male hataa dadka kaloo rootiga ka soo haro anaa lay keena iyo macnihii ma fahmayaan waay aniga waagsaana un googooynaa markaan googooyo kabacdi qoraxdaan dhigaa waa qalajinaa markuu qalalo makiinadaan geynaa waa shiida markaan shiida kabacdi jawaanaan ku wada shubaa kadib waxaan geynaa farshadda way iga cabiranayaan waxaa la igu cabiraan hal dolar iyo bar hal dolar iyo bar jamli igu qaadanayaan iigana laba dolaray gadaan rubicii nus dolar nus kiiladii kiila laba dolar nus kiila hal dolar dadaal badan iyo juhdi dheer oo ay bixisay hooyo maryan ayay ku timid in maanta ay noqoto isha keliya ee ganacsatada iyo bulshada ku nool caasimadda ay ka dalbadaan Panaseko oo ah macaaneeyaha doorada iyo hilibka buskeetiga hilibka mid buraa lagu sameeyaa busteeki alaamahano kutuleeti waa kan burku lagu daraaya kanna busteeki alaha hilibka markii la bukeeyo asna sida budadii camal waaysaana loo marinaa waa lagu dubaa guduudna wuu ka dhigaa qajajax qajajax qajajaxuu ka siinaa doorada oo lagu dhahoyo gadgadoontooda oo guduud wax ka dhigooyo waa isaga waayo doorada markii la dhaqo oo la dubaayo koraa laga marinaa wuuna guduudinaa qajajax qajajax wax ka siinaayanas waaye mafahmino hataa iskorsaarkan dhahaan oo malmalaatada wixii laisku maranaya waa lagu firdhinaa suugada waa lagu darsanaa waa adkeen maqaayooyinka waaweyn suugadana waa lagu dhex daraa way adkeene hadda waawa leegu barta baawryaal ayay imaanayaan kuwii warshadaha waxay isoo diraan telefoon haye maama
baan seekam haysa ha ani waa isku diyaar yahay waa dhiga markii leeg soo dalbadanay waa soo shiida u geeyna waa macquul in dad badan oo idin kamid ahay inay la yaab ku noqon doonto in rootigi bariyay ama maalmo badan yaalay in laga sameeyo wax soo saar cusub oo marka la isticmaalayo ah wax aad u macaan waxa uuna shaqo abuur u noqday hooyadan iyo ganacsato badan oo iyada ku xiran Safiya Ismaan Abdulla Shabeel TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha